Soomaaliland ayaa taageeradii ugu badnayd ka heshay wadamada Ingiriiska iyo Itoobiya kuwaas oo si weyn isugu garab taagay. Xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolka aloosnayd 5 bilood ee ugu dambeeyay. Midnimada dhulahaaneed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland inay ka soo horjeedaan xulufada bariga Sool ayaa wadanka Ingiriisku sheegay. Waxana uu qoray waraaq golaha amniga taasi oo uu ku faahfaahinayo sidii ay wax uga dhaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale dawladda Itoobiya oo ay Jamhuuriyadda Soomaaliland daris yihiin nabadgelyadooduna isku tiirsan tahay ayaa door muhiim ah ka qaadatay xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxana ay sheegtay hadda 15,000 oo askari in ka badan inay u tababarayso Soomaaliland taasi oo ay saanad casri ah ku qalabayn doonto. Warbixinteennana ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi. Caalamka intiisa badan ayaa Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu isku garab taagay xiisadda laga aloosay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taasi oo dad kale ujeedo ah ay bilaabeen waqtigan xaadirka ana gabagabo ku dhow. Ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo nabadgelyada gobolka Sool guud ahaanba gacanta ku haya ayaa waxa ay guulo wax ku ool ka gaareen. Ciidamo isbahaysiya oo deegaanno kala duwan oo ay Soomaalidu degto isaga yimi kaasi oo dhulka ay Itoobiya maamushaana uu ka mid ahaa. Iyadoo ay sidaa tahay ugu dambeyntii libinta waxa ay raacday ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo la filayo toddobaadada soo socdana inay qaadi doonaan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee ay nabadgelyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool mid la isku halayn karo kaga dhigi lahaayeen. Wadamada adduunka ee Soomaaliland ay xiriirka iyo cilaaqaadka leeyihiin ayaana arinta tan taageero iyo gacan ku siiyay markii ay bilaabantay. Waxana koow ka ahaa wadanka Ingiriiska kaasi oo si weyn isu garab taagay Soomaaliland markii uu dirsay xiisadda halkan laga aloosay iyo waxa ay salka ku hayso. Dawladda Itoobiya ayaa iyaduna mar dambe ku baraarugtay in deegaanno ka mid ah dhulka ay maamusha ay ka qayb qaateen xiisadda magaalada Laascaanood. Waxana ay isla markiiba qaaday tallaabooyin muhiim ah oo ay Soomaaliland isku garab taageyso oo ay koow ka ahayd. Kala dirista ciidamadii la yuu booliska oo si toosa uga qayb qaadanayay xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyo in awooddiisa hoos loo dhigo dhaqdhaqaaqiisana lala socdo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar. Wadanka Ingiriiska oo Soomaaliland ay cilaaqaad soo jireen leeyihiin ayaa waxa uu isaguna qaaday tallaabooyin wax ku ool ah. Kuwaasi oo keenay Soomaaliland inay ku guuleysato xiisadda magaalada Laascaanood laga aloosay taasi oo ahayd 32 sannadood ee ay jirtay tii ugu adkayd ee soo marta. Wadanka Ingiriiska ayaana waraaq u qoray golaha amniga taasi oo uu ku sharaxayo magaalada Laascaanood wixii ka dhacay oo ay u kuur galeen. Waxana ay sheegeen in aanay jirin dad shacab ah oo halkaasi ay ciidamada Soomaaliland ku waxyeelay. Hase yeeshee qalalaasuhu uu dhex maraayay ciidamo iska soo horjeeda kuwaasi oo markii dambena ay gacan sarreeyeen ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wadanka Ingiriiska ayaana golaha ammaanka waxa uu u sheegay inay Soomaaliland waqtigan xaadirka u baahan tahay aqoonsi caalami ah iyo sidoo oo kale in la isku garab taago nabadgelyada dimuqraadiyadda iyo xasiloonida ay 30 sannadood ee ugu dambeysay ku naaloonaysay. Wadamada xiisadda magaalada Laascaanood isku garab taagay Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka mid ah Soomaaliya oo arrintaasi ka gaws qabsatay. Sheegtayna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inay ka tirsan tahay Soomaaliland. Dhacdooyinkaas oo isu tageyna waxa ay keeneen xulufada bariga Sool ee ay dubabka siyaasiyiinta isu beddelay horseedka u yihiin. Hadafkii ay ka lahaayeen xiisadda magaalada Laascaanood inay ku guuleysan waayaan taasi oo waqtigan xaadirka ay wajahayaan wajigabax siyaasadeed. Wixii wararaha kasoo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.